وقالك أياك بلا ما يصدح توقع أيا وحيربان إني وحكا حدان مدحف قديمي لكن نسيب وناكسي قيلتانتي أيا يري وردياش أيان حالكا سييميد متكمي ذا أيو حالكا سكوديلي انتو كوا كلا رساس وكفري أيو حبادو كنوفتي نجح قديمي قروب كاير ايتش بيت لحديس وحاكو تيري نجح عصان أهو افتيم أيا توقتي أيا بلودي إني لبحصتو نجح حاسي حالك بليس كنو وصو برسان أيا اسلام مر ahaanta askari kale ayaa gudaha soo galay waxaana halkaas ku dhaawacay mid ka mid ah halka isna la dilay tuugi markuu hubiyay saaxiibkiisa kale waxa la ino tusayaa inay ba tahay gabaar balse inantu waxa badu kuma dhicin habadiina waxa ka difaacay dhagaxa intii dhagaxaasi inantu gacanta ku haysay dhagaxii ayaa dhulka ku dhacay oo laba u qaybsamay isla markii ilaalo kale ayaa timid oo tuugi kale halkii ku dilay kadib inanta ayaa qoriga soo qabatay oo u arguday inantaasi saaxiibkeedii waa u dhimanayay waxaana ka codsanay inay halkaasi ka cararto si aysan biliisku u qabaan hagaag inantu way baxday laakiinse waxaan aragnaa wax la yaab leh oo ku saabsan dhagaxa dhagaxaasi ayaa waxa uu ku dhagay gidaarka waji yaab leh ayaana waxa uu ka soo baxay dhagaxaasi dhab ahaantii waxaana waa jinka tuuga nafti ayaa haysa kadib jinki ayaa ku yiri ma jeceshahay waxaa rabtid inaan kuu sameeyo maadaama tuugu uu yahay mid rajo la'aan ah isna waxba ma oran kadib tuugii ayaa markaasi isrogrogay waxa uuna isku bedelay ilmo yar halkii ayaanu lagu waayay wajigii gidaarka ka soo baxay ayaa markaasi is dhammaystiray waxa uuna hadda noqday jinni dhammaystiran isaga markii dhagaxa la jibiyey ayaa halkii lagu sii daayay isla mar ahaanta askari ka tirsan biliiska ayaa soo galay madxafka jinkii ayaa qaboojiyey askariga ayaa madaxa ruuxruuxay kadibna dhammaantiisa ayaa loo okiisiyey barafka hadda halkani jinki ayaa waxa uu iska dhigay qaab dhismeedka bani aadamka ciidamadii ayaa gudaha soo galay halkaas waxay ku arkeen ninkii jinki ahaa isna waa uu isdhiibay isaga waxaa lagu eedeynayaa inuu tuuga yahay kadib ayaa la geeyey qolka baarista intii halkaasi lagu wareysanayay jinki ayaa yiri anigu ma aqaan wax yar oo ku saabsan xagtooyada marka ayuu sarkaalkii ka codsaday inuu u sheego rabitaanka uu rabo si aan ugu fuliyo dhanka kale waxaa la ino tusayaa inantii horey uga soo baxsatay mishinka saddexda qof magaceeda waxaa la yiri hadaan morjana waxay wararka tv-ga ka aragtay biliiskii oo qabtay mid ka mid ah tuugada waxaa sidoo kale warka laga baahiyey in taalle jidho 3,000 sano amaba 3 qarni halkaasi lagu jabiyey tuugii ayaa jeelka la dhigay kadibna waxa u yimid mid ka mid ah maxaabiista markaasi jinki ayaa waxa uu weydiiyey rabitaankiisa maxbuuska ayaa weydiiyey inuu jinni yahay wuxuu ku yiri haddaad rabitaankayga oofin weydid anigu waan ku dilin markaasi ayuu rabitaankiisi ka dalbaday inuu ka dhex baxo isla biraha isla mar ahaantii jinki ayaa markaasi qabtay waxa uuna markaas si xun oo aan la arki karin uga saaray biraha taasoo la macnaa in si xun halkaasi ugu dhintay dhanka kale morjan ayaa waxay dareemaysaa dareen la yaab leh waxay maqlaysaa codadkii jinka kadibna ayay aragtay wejigiisa dhabta ah dhab ahaantii markasta oo jinku isticmaalo awooddiisa morjana waa ay ka warhelaysaa maalintii xigtay ayay aadaysaa kaniisadda si halkaasi ugu cibaadaysato waxaaba kaniisadda joogay aabbaheeda waxayna u sheegtay wixii xalay dhacay iyo geerida asxaabteeda sidoo kale waxay u sheegtay inay maqlayso codka jinka laakiinse isagii waxaa dhan uma fiirsan oo uu fududaystay waxaa la ino tusayaa jinki oo indhaindhaynaya maxaabiista laba maxbuus ayaa sheekaysanayay mid ka mida maxaabiista ayaa waxa uu sheegay in qareenkaygu uusa si fiican ugu dagaalamin kiiskayga maxbuuskaasi waa uu caraysan yahay kadib jinki ayaa u yimaaday oo weydiistay inuu u sheego rabitaankiisa marka maxbuuska ayaa istaagay oo u sheegay anigu waxaa rabaa inuu geeri xun oo u dhinto qareenka isla mar ahaanta sarkaalka amniga ayaa meesha yimid oo u sheegay maxbuuska in looyarkaaga uu kugu yimid si uu kuula kulmo intii ay labadoodii wada sheekaysanayeen qareenkii ayaa dareemay xanuun aad u daran oo aad u weyn isagoo aad u xanuunsanaya ayuu halkaasi ku dhintay dhanka kale morjan oo wareysan ayaa waxay cilmi baaris ku sameysay taallada waxayna sidoo kale baaraysay waxa la xiriira madxafka isla mar ahaanta aabbaheedii ayaa u yimid waxayna markaasi uga warbixisay xagtooyadii ay kula kacday madxafka waxayna aabbaheedii u sheegtay ninka ay ciidamadu qabteen waa kii
arriyada ku arkay marka abi ayaa inantii ku codsaday inay runta u sheegto bilayska laakiin waxay tiri maya waxay noqon kartaa dabinka bilayska kadib waxaa la ino tusayaa goobta jeelka oo halkaas maxabiisu ay ku dhaqanayeen dharkooda isla mar ahaanta maxbuus ayaa u yimid jinka markaas ayuu ku yiri adigu waxaa tahay masuulkii oo fiinayay qof kasta rabitaankiisa jinki ayaa ku yiri dabcan marka maxbuuskii ayaa ka codsaday inuu ka saaro xabsiga intay wada hadlayeenba waxaa meesha yimid askariga bilayska waxa uu markaas maxbuuskii ka codsaday inuu halkani ka baxsado dabadeedna jinki waxaa loogu yeeray inay gabar la kulmayso inantaana waa Murjana jinki ayaa ku yiri waa ku faraxsanahay inaan mar kale adiga kula kulmo Murjana ayaa tiri kani waa kulankeenii noogu horeeyay jinki wuxuu ku yiri maya labadeenna horey ayaa ugu wada kulannay madxafka Murjana ayaa markaasi ku tiri adigu xilligaasi ma aadan nooleense wax ku dhaceen markaasi ayay weydiisay saaxiibkayga ma aysan helin ciidamada bilayska isna waxa uu ku jawaabay mar dambe ma arki doonteen Murjana ayaa weydiisay waxa uu ka sameynayo xabsiga marka waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo halkan iiga baahan dhowaan ayaan halkani ka bixi doonaa markaan u oofiyo rabitaankooda ayaan aadna kula kulmi doonaa iyadii ayaa weydiisay sababta markaas ayuu ku yiri adigu waxaa tahay qofka aniga i furay markii arrinkaasi maqashay ayay baqday askarigii biliiska ayaana jinkii waxay dib ugu celiyeen xabsiga kadibna qaar ka mida maxaabiis xunxun ayaa waxay u yimaadeen jinka jinki ayaa waxa uu siinayaa lacag waxa uuna weydiisay rabitaankooda maxbuuska ayaa yiri inta aan jeelka ku jiray ma jirin cid ilaa maalinkaasi ani i taabataa waxaa raba inaan arko markii igu horreysay qof aniga i dili karaa jinki ayaa u fuliyay rabitaankiisa sidaa darteed saaxiibkiisi ayaa bilaabay inuu dilo oo si xun u dhaawacay dhanka kale Murjana ayaa la ino tusaya iyada oo kombiyuutarka ka akhrinaysa sheeko farisiyiintii hore waxayna ogaatay in jinku uu rabo saddex rabitaan oo qofku ku xoreeyo markaas isna waxa uu helayaa dhammaan awooddiisa marka Murjana ayaa waxay u tagtay aabaheed oo u sheegtay sheekada jinka iyo dhagaxa casaanka ah kadib aabihii ayaa waxa uu aadayaa jinka laftiisa waxa uuna ka codsaday inuu ka fogaado inanta Murjana kadibna wuu baxay kadibna waxay qirteen in jinku dhagaxaasi ka dhigayo mid awood le isaga oo fulinaya rabitaanada waxa uu ku jiraa xabsiga sababta waxa uu rabaa inuu noqdo mid awood le isagoo buuxinaya rabitaanada waqtigii loogu talagalay Murjana way cabsatay waxayna tiri waxaa jira qaab keliya oo aan uga adkaan karno isaga oday kiliisad ayaa waxa uu sheegay waxani waxaa looga hortagi karaa in qofku uu noqdo mid daahir ah markii arrinkaasi maqashay ayay ka murugootay sababta waxay hadda xusuusatay in waqtigii tuuganimad ay horey u dishay waardiyaha dabadeed ayay aadaysaa kaniisadda si ay uga soo meerato khaladkeeda waxay tagtay madxafka ay alaabta ka soo xaday oo ay dib ugu celisay dabadeed ayaa la ino tusayaa jinki oo la ciyaaraya mid ka mid ah maxaabiista marka maxbuuska ayaa ku yiri horta aniga iyo oofi labadayda rabitaan jinki ayaa ka codsaday in marka hore u sheego si aan ugu fuliyo har rabitaan oo keliya haddii aan har rabitaan ku fuliyo taa beddelkeeda naftaada ayaan kaa qaadan doonaa inta kalena waxaan noqon doontaa goob jooge waardiyaha ayaa mar kale u yimid jinki wuxuu ku yiri waa maxay dhibkaagu jinki ayaa askarigu ku qalqaaliyay ii sheego rabitaankaaga si aan kugu fuliyo askarigan oo ka soo horjeeday khuraafaadka been abuurka isticmaalaya ayuu bilaabay inuu meel khaasa ku xiro kadibna jinki ayaa bilaabay inuu askarigii halkii ku dilo waxa uuna markaa isku soo okeysiyay qaabkii isla askariga waxa uuna u yimid maxbuuskii la fadhiyay jinka markaasi ayuu ku yiri hadda waxaa lagu furay dhammaan albaabada jeelka oo dhan waa inaad halkani ka baxdaa kadib Murjana ayaa waxay arrinkii u sheegtay aabaheed in jinki uu hadda xabsiga ka baxsaday waxay sheegtay inay riyo ku aragtay wuxuuna sidoo kale la baxsaday mid ka mida maxaabiista kadib maxbuuskii iyo jinki ayaa imaanaya meel lagu caweeyo marka maxbuuska ayaa qof kasta u sheegaya rabitaankiisa si loogu oofiyo laakiinse ma jirin qof rumaysay sidaa darteed ayuu xanaaqi oo qof kasta ka saaray baarka isla mar ahaanta mulkiilihii baarka ayaa halkaasi yimaaday oo bilaabay inuu canaanto kani waxa uu ahaa hogaamiye kooxeed maxbuuskan ayaana horey ugu shaqayn jiray
محبوسكي أيه وحاو يمادي جنك وحونو كويري أنيقو حاربا إنا نقدوهو قاميكو حيت سيدا إساق أوكالي جنكي أيه كويري أنيق مرخوري أيان كوفوليي حاربتان كدين محبوسكاسي وحو جنك أوكحيي ملكي لها بارك وحونو كويري وكوفولين دونا ربتان كاقا توقي أيه يري مي مهالسند أنيقو حبا مرابا وحو ربي إنو حالكاسي كبحو كدين محبوسكي أيه كل واقي منتكم إذا مقعيادة عدوك marka ayo isagu caraysan soo jeestay oo yiri hagaag anigu hadda waxaan rabaa inaan arko madaxa cadawgeyga jinki ayaa u fuliyay rabitaankiisa isla mar ahaanta madaxiisa ayaa laga dhigay madaxa cadawgeysa isna waa uu naxay markuu arkay askartiisi oo qoryo ku qabatay kadib isla askartiisi ayaa markaas isagii halkii ku xirxiray wajigiisana ayaa waxaa laga dhigay isla wajigi maxbuuskii ka soo baxsaday xabsiga isagu waa uu faraxsanaa laakiin si jinku wali ma faraxsanaa marka jinki ayaa maxbuuskii ku yiri waxaan rabaa inaan arko nafaf badan marka maxbuuskii ayaa ku yiri waan ogahay meel ay dadku ku weydiisan doonaan inaad u fiilisid rabitaankooda dhammaantoodna naftooda waa aad kala wareegi kartaa laakiinse si lama filaan ah se moorjaan ayaa halkii ku toogatay jinka isagii waxba kuma dhicin taa beddelkeeda ayuuna waxa uu yeeshay qaabkiisa asalka ah iska ayuu inantii ku yiri haddii aad iga dalbato in saaxiibkaagii aan dib kugu soo celiyo waa aan kuu soo celinayaa balse adigu waa inaad ii huurtaa naftaada way baqday oo ay halkaasi ka carartay markaas ayay aabbaheeda wax walba u sheegtay kadib labadoodii ayaa waxay u yimaadeen maxbuuskaas oo hadda noqday hogaamiyaha isla baarka markaasi ayay weydiiyeen jinkii maxbuuska ayuu wuxuu yiri haddii aan dilo inanta moorjaan jinku waxa uu noqonayaa mid tabar daran waxbana ma awoodayo intay halkaasi ku murmayeen ayuu waxa uu toogtay moorjaana laakiinse mucjisada halkaasi ka soo baxday inantii waxba ma gaarin waxaa la ina tusayaa jinki oo hadda yimaaday kasino markaa jinki ayaa waxa uu arkay in qof kasta uu rajaynayo inuu helo nambarka nasiibka ah kadib jinki ayaa ku farxay in dhammaan dadku ay doonayaan in loo fuliyo rabitaankooda kadib aabbaheedii ayay u timid isna waxa uu u sheegay inuu akhriyay buug bershiyaan ah waxa uuna sheegay inay suurtagal tahay in jinku meesha uu ka soo baxay oo ahayd dhagaxa in isna dib loogu celin karo mar kale laakiinse si arrinkaasi loo fuliyo waxaa loo baahanayaa haweenay daahir ah ilaa intii ay dhalatayna aanay gelin wax dembi ah markaas ayay hortiisa ku samaynaysaa caadooyinka ay horey u samayn jireen farrisiyiinta kadib moorjaan ayaa waxay tiri waxyaalahani ma aha wax macno leh waxaa la ina tusayaa maamulaha kasiinada oo aad uga naxay inuu arkay qof kasta oo maanta guulaystay sababta arrinkaasi ku dhacdayna jinki ayaa qof walba waxa uu u fuliyey rabitaankiisa kadib ayuu bilaabayaa in qof walba naftiisii uu ku soo xakameeyo isla dhagaxa dad badan oo markaasi rabitaankoodii loo fuliyey ayaa halkaasi ku dhimanaya moorjaane iyo saaxiibkeedii ayaa markaasi waxay soo gaareen kasiinada si ay ula kulmaan jinka jinki ayaa inantii ka dalbaday saddexda rabitaanba waxaa iga qaalisan adiga moorjaanana waxay qorsheynaysaa inay ka adkaato jinka kadib moorjaan ayaa waxay jinkii ku codsatay rabitaankeedii ugu horreeyay oo ahaa in isagu adduunka uga togo si nabad ah jinki wuxuu yiri arrinkaasi ma aha mid dhici doonta rabitaanada noocaas anigu ma fulin karo kadibna odaygii ayaa waxa uu la soo baxay calaamadda istallaabta waxa uuna ku dhawaaqay magacyo markaasi khuraafahda waxa uuna ku amray inuu dunida ka tago laakiinse isagii waxaas oo dhan kuma dhicin markii ayuu aabbihii inantii ku xirxiray waxa uuna keenay meel god oo wada dab ah dabka hortiisii ayaa laga laalaadiyey isagoo markaasi loo xiray sida calaamadda istallaabta isagu waxa uu sidaan oo dhan u sameynayaa si ugu fuliyo inanta rabitaankeeda kadib moorjaan ayaa ka dalbatay rabitaankeedii ugu horreysay oo ahayd in loo furo aabbaheeda laakiinse markii xariggii laga furay halkii ayuu ku dhintay markaasi ayay ka dalbatay mar kale anigu waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan arko inuusan jirin wax sheedaan ah oo meel kasta oo dunidu ka jooga la cirib tiro jinki ayaa waxa uu ku yiri tani ma aha mid macquul ah dunidu waxay leedahay dad wanaagsan iyo kuwo xun
ii shagrabitaan kale ee aan ku fuliyo markaasi Morjana uu ay iska aamustay markaa ayuu inantii dib ugu soo celiyay kasiinada waxa uuna markaasi la kulmay maamulihi oo aad uga xumaaday dhimashada dad badan oo ku dhintay kasiinada dabadeed jinki ayaa ku yiri ii shagrabitaan aan ku fuliyo kadib maareeyihii kasiinada ayaa waxa uu ka dalbaday in halkan aysan ka dhicin wax dhimasho ah dadka kasiinada joogay iyaga oo nool ay islaama filan ah u dhimanayeen Morjana ayaa fikrad heshay iyadu khalad ayay hore u gashay si ay qof daahir u noqoto waa in khaladkeedii hore looga tirtiraa markaasi ayay jinki ka dalbatay inuu dib u soo nooleeyo waardiyihii ay hore u dishay isla markaa rabitaankeedii ayuu u fuliyay waardiyihii ayaa dib u soo noolaaday iyaduna hadda waxay noqotay mid daahir ah markaasi ayay dhagixii casa gacanta ku dhigtay oo ay bilowday inay akhriso waxa uu hore aabaheed ugu sheegay ay akhrinaysay qoraalladii hore ee farisiyiinta kadib ayaa la ino tusaya in dhammaan nafafkii uu hore jinki oo la baxay ay dib ugu soo laabanayaan dunida dadkii oo hore jinki u dilay ayaana soo noolaaday jinki ayaa waxa uu noqday mid daciif ah sababta iyadu hadda waa mid daahira waxayna iska celisay dhambaan alaabtii ay soo xaday sidoo kale waxay iska tirtirtay khaladkii dilka sidaa darteed iyadu hadda loo tixgeliyey mid daahira ayaa waxay u suurto gashay in jinki ay dib ugu celiso dhagaxii uu ka soo fircamay jinki bulshada dhibaato ku hayayna xalkii ayaa dib loogu celiyey madxafka ka fiiri magaca filimka dhamaadka muuqaalka ku maasan tahay daawashadaada like saar muuqaalka subscribe to anum aku arki muuqaalka kisagilaaminki mahadsaneed.